halkaan saaka waxaan u joognaa markii magaalada dhibaatadeedu farabadatay waxyaabaha dhibka ugu weyna ay yihiin xagga airportka iyo jidkan ka soo gala muqdisho janta kuntish ka soo dhaca magaalada soo gala burburkiisu batay oo marka qofka airportka yimaado aada ugu lagu rafaadsan yahay waxaan hadda go'aansannay in waddadan ilaa magaalada soo baxday janta kuntish isku xirta waa 5 kilomitir hal kilomitir iyo bar oo hore loo dhisay 4 kilomitir ayaa qiyaastii waxaan go'aansannay inaan wax ka qabanno gobollada kale markaan aragnay soomaaliya maanta horumarkooda iyo waxqabsigooda iyo waddooyinka siday u dhisanayaan iyo maaragtaa waxyaabaha ay horumarkii gaareen gobolkaani waa gobol aada u ballaaran waa gobol weyn waa gobol magac leh oo muxuu ahaa gobolka hiiraan magaal ahaan waa magaalada beledweyne waa magaalooyinka ugu qadiimsan soomaaliya haddana si bay u burbursan tahay sidii dowladaantii wixii ka dambeeyey wax hadda lays dhihi karo in hay-ad iyo wax noocaas oo aan ku tashanayn oo qorshaha noogu jiraa ma jiraan waxaa qorshaha noogu jiro dadka deegaanka deggan dal iyo dibad meesha ay joogaan in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan qof kastoo dibadda jooga reer beledweyne gurigu magaalada ka dhisay gurigii dhiiqa horyaacsan waddo loo soo maro male hadduu yimaado waxaas oo dhan waxaan rabnaa si looga gudbo in waddooyinka inoo hagaagaan oo maxaan ku yihahdaa aan jeebkeenna aan ka bixino gurigaa qurxoon oo aan dhisnay waddadii loo soo mari lahaa way hallaysan tahay guriga qurxoon in waddo qurxoon oo lagu soo gaaro loo sameeya muhiim waa marka fekerkaas waxaan rabnaa in nala qaataan walaalaheena dibadda jiro ay boqolkiiba boqol arrintan ka qayb qaataan wafdii soo diri karaan way noo imaan karaan shaqaday nala fulin karaan halkooday ka soo abaabuli karaan intaba waxaan diyaar u nahay gacmo furan wax wada qabsi wada tashi iyo wanaag iyo walaaltinimo inaan wax ku qabsanno injineeraan la tashanay waxay noo sheegeen in uu yahay 1 kilomitir 300,000 qiyaastii marka annagu hadda waxaan doonaynaa waa ilaa 4 kilomitir taasoo hadda qiimo ahaan waddo weyn oo macno leh oo marshabiyadigeeda wata inaan dhisno iyadana hadda aan ka qiyaas qaadanay inay yihiin tutalkeedu 1,200,000 $1 qofkii dhiiba wax weynuu noo taraya 1 mitir qofkii maaragtaa dhisa wax weynuu noo taraya waana sadaqay u tahay jaariyaa hadda meesha loo qaxay qof walba u tegey wuxuu u tegey mujtamac deggan waddooyinkiisa leh caafimaadkiisa leh amnigiisa loo hagaagsan iyaga hagaajiyey mooge cid u timid ma jirto annagana waxaan rabnaa marka waxa aan haysanay inaan wax ku tashanno oo qof walba jeebkiisa uu furo oo jaaliyadu ay kulmaan oo meel walba laysaga yeero dhaqaalahana laga qayb qaato dhaqaalaha laga qayb qaato dhismaha gobolka laga qayb qaato dhismaha degmada laga qayb qaato dhismaha xaafadda laga qayb qaato annaguna hadda halkudhi waxaan ka dhigana jeebkaaga fur ee janta gaar janta keliya maaha macneenu laakiin hadda kow noo yahay inaan waddada samayno ilaa meeshii ay nala gaarto wixii kale oo baahidu siday kale tahayna aan u gudubno ilaahay idankiisa allah noo fududeeyo